وفتي هو جامن ايا فين كجودة وسارة وحبرشة ضي هرمونيتا سينس كيس ومارلانا يا قاري بو هودلة يغون وفتي وكل مكالا دوان لقعتي مع ملياشة دوكسية دكويا لبو هودلة اسلام مركزين عرضي دوكسية داسي او قيبي بوغاك تمنهج كدولة دا انت سيكا دمنا الله قبت مناسبة لقود دافور ايو قيب انت بوغاك تاسي وحنا كسو قيب كلي مسوري انت كلا دوان قبل كبو هودلة وحنا وقور انت هالكا سيكا هدلي سو دوين ان وفتي سارة وحبرشة كسو عدا maanta marti oran maayne boqoshada gobolka ku yimi soo dhawaada ayaanu idin leenahay dhammaan waaxihiina sidoo kale madaxda gobolka iyagana soo dhawaada ayaanu leenahay halkani waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee hal buu hoodmood oo aan rajaynayno kuwa geedka hoostiisa ku dhiganaya tuulooyinka gobolka in maanta goobtu ay gaadhay arrintaasina farxada weyn bay runtu noo tahay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maxamed cabdi xayid oo ah madaxa dugsiyada sare ay muftiga magaalada wasaaradda waxbarashada soo dirtay waxaan u soconnaa hawlo muhiim ah oo ay ka mid tahay manhajkii dugsiyada primariga ah oo markii ugu horreysay somalilan si bilaasha iskuulada looga bixiyey taasoo mahadeeda ayleeyahay madaxweynaha ururada somalilan muuse biixin dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee somalilan isagoona ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey inuu ardayga halkan maanta dhigta uu isu aqoonsado inuu beri toola yahay kii dalkan iyo dadkanba madaxtinimadiisa gacanta ku dhiganyahay waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi oo loo madax horwaad ku mahadsan tahay buugtaas bahda waxbarashada haddaanu lahay hawl weyn ayaa naga dulqaatay oo aan nala wadnin aad iyo aad uga mahadsan tahay soo dhaweyno markii ugu horreysay madaxdii ugu sarsareysay wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda somalilan oo wax badan oo ka daahnaa maanta indhahooda ku arkaya inagana manhajkii waxbarashada oo calaa arday loo siinayo buugtii oo dhan maadooyinkii oo dhammaystiran oo aan hore inoo soo gaarin inuu isagulayna hor yaallo oo halkan lagu daafurayo qaybintiisa barashada iyo mas-uuliyiinta ka socday wayna soo gaarsiiyeen halkaas ayaanu taa maanta ka marakacaynaa qodobka haddaan ka gudbo qodobka labaad ruugtan waxaan u malaynayaa juhdi badan iyo dadaal badan iyo kharash badan baa loo soo maray marka ardada waxaan kula dardaarmaya waxaa laydinka baahanya inaad ka faa'iidaysataan oo ilaashataan ruugtan xariir maxamed koosar star tv